asalaamu calaykum. Halkan waa xubinta wararka. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah isbeddel weyn oo ka dhacaya caasimadda iyo xogta qorshaha isbeddelka caasimadda oo la xaqiijinayo markan. Waa imise mushaaraadka farmaajo Xasan Cali Qeere iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qorshayaal been oo ay faafiyeen madaxda dalka? Been laga ogaaday wiil Soomaaliya oo ciidamada Uganda ay xog ku sheegteen. Mushaaraadka ciidanka oo war farxadle uu ka soo baxay. Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliland oo ka digay duufaan Alisa oo ku soo wajahan geeska qaaradda Afrika. Iyo Baqdaadi oo beddelkiisa lagu dhawaaqay qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garooba. Fadlan haddii aad xubinta wararka ku cusubtahay subscribe saar si wararkeena aad ula socoto. Aynu ku bilaabnay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa galaysa isbeddel amni iyadoo xogta qorshahanna uu hadda u socdo. Ciidamada ammaanka ayaa dhagaxaan ku jaray xaafada ku yaalla waqooyiga magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah wadada soddonka ee gobolka Banaadir bilowgii toddobaadkan. Qaar ka mid ah shacabka degmada Kaalaan waxay bilaabeen inay iska qaadaan dhagaxaantaas iyagoo aanan ogeyn sababta loo keenay, halka qaar kale oo ka tirsan shacabka gobolka Banaadir ay isweydiinayaan sababta halkaas loo xiray. Dhowr saacadood oo lasoo dhaafay waxa ay wariyaashu la xiriireen mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda ammaanka si loo ogaado wixii keenay in wadadan cusub la xiro. Dadka la hadlay wariyaasha oo ka kooban boolis, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga iyo xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay sheegeen inuu yahay qorshe cusub. Qorshaha cusub oo loo dejiyey ammaanka caasimadda ayaa dhigaya in inta u dhaxaysa wadooyinka wadnaha iyo soddonka laga sameeyo baaritaano lagana dhigo kuba xasiloon muddo kooban gudahood, kadibna laga qaado dhagaxaanta taala wadada wadnaha, taasoo ka dhigan in la durjin doono halkay magaalada ka xiran tahay, yidhi mid ka mid ah dadku aynu la hadalnay. Hadda waxaa muuqata in laga guuleystay Al-Shabaab, waxaana aad u yaraaday qaraaxyadii iyo dilalkii. Waxaa xaafadaha laga sameeyey dhalinyaro dharcad ah oo amniga ka qayb qaata, sidaas oo kale ayaan rabaa in xasilooni lagu soo dabaalo xaafadaha u dhexeeya wadnaha ilaa iyo soddonka, iyadoo si adag loo xirayo wadooyinka, yidhi qof kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Saraakiisha ammaankii dadka kale ee xogogaalku arrintan waxay inoo sheegeen in haddii sidan la sameeyo aad u yaraan doono dhibaatada xirnaanshiyaha wadooyinka lagala kulmo, maadaama ay gudaha soo galaan labada suuq ee ugu waaweyn Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay guul weyn maadaama xasilooni lagu soo dabaalayo amniga magaalada, inkastoo ay jiri doonto cabashada iyo dhibaatada kale oo ay wajahayaan dadweynaha reer Muqdisho. Gawaarileeda caasiyaasha ayaa eed dhowaan markii ay bannaanbaxayeen kadib markii ay cabasho ka muujiyeen in wadooyinka qaar ee Muqdisho aysan ka degi karin, sidoo kalena haddii ay baxaan aysan ku soo laaban karin oo culays ay ku qabaan, sidaa daraadeedna canshuuraadkii maalinlaha lagu sii kordhinayo. Arrintaas duqa Muqdisho waa uu kala hadlay caasileyda, waxaana uu ballan qaaday in wadooyinka loo wada furi doono. Isgoysyada dhibka ugu badan ee Muqdisho uu ka jiro waa isgooyska Hoolwadaag, kan Bakaaraha, kan Darajiinka, iyo sidoo kale isgooyska Kaasiyo Balbalaariyo Tarabuunka oo gebi ahaanba kor aana loo soo gudbi karin oo dhanka Makaalmo Karramaan la soo fuulayn. Ciidamada ayaa halkaas waxay ku sheegayaan in gaari ka yimid wadooyinka kale ee soddonka iyo wadnaha uusan u gudbi karin wadada Makaalmo Karrama. Qorshayaasha amniga caasimadda waxaa wata taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaana taliya Saadiq John oo ahaa taliyihii qaybta booliska gobolka Banaadir waayadii dambe uusan lahayn awood badan marka loo eego tan iyo markii la magacaabay taliye Xijaar. Sidoo kale ciidamada wadooyinka qaar ee Muqdisho ayaa isku shaandheyn lagu sameeyey, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee Saadiq John markii hore u buuxiyey wadooyinka qaarkood hadda laga qaadayo ciidamo cusub la geynayo. Xaafadaha caasimada qaarkood waxaa lagu soo buux dhaafiyey ciidamo dharcad ah, arrintaas oo xitaa mararka qaar keentay in ciidamada dhexdooda ay kala shakiyaan. Talis booliis ayaa dhowaan waxay isqabsi u dhex maray laba wiil oo bistoolada wadatay, kuwaasoo markii dambe la ogaaday inay ka tirsan yihiin nabasugida dharcadka oo waayadii u dambeeyey Faad Yaasiin Xaaji Daaraaga simaa nabasugida Soomaaliya oo Muqdisho uu ku soo daadiyey. Ciidamadaas dharcadka waxay marayaan suuq walba oo Muqdisho ah, waxayna ilaalinayaan qof kasta hub wata, kaasoo isku dayay inuu dilo qof kale ama sidoo kale askari qashqashaada iyo dadka magaalada. Arrimahan dhan waxay isku soo aadayaan iyadoo waayadii u dambeeyey magaalada Muqdisho aanay wax qaraxa ka dhicin, ammaankan aad ay u adkeeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wayahay madaxda qarankana mushaaraadkoodu markan waa la shaaciyey iyadoo lacagihii ugu yaraan ay ugu deeqeen fatahadaha webiyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaasha labada gole Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdixanshi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere waxay ku dhawaaqeen in mushaaraadkooda bishan ay ugu qayb qaadanayaan gurmadka fatahadaha dalka oo saameyn weyn uu ku yeeshay magaalooyin badan oo dalka ah.
tan iyo xilligaas waxaa baraa bulshada ka socday hadalheena kala duwan iyo su'aalo ku saabsan inta uu gaarsiisan yahay mushaarka madaxdan iyadoo dadweynaha ay ku cabirayeen heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada ka dhalatay fatahada iyo dad kale oo roob uu ku rogmaday kuwaasoo barakiciyay kumanaan qoys warbaahinta ayaa baaritaano ay ku sameysay inta uu gaarsiisan yahay mushaaraadka madaxda dowladda kaasoo lagu deeqay dadka ay dhibaatada kasoo gaartay fatahada soomaaliya waxaa lala hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay waxay u sheegeen warbaahinta in mushaarka madaxweynaha uu yahay $10,000 bishii halka guddoomiyaasha labada gole ee ra-iisul wasaaraha intaas ka sii yar yihiin xildhibaan maxamed xasan idris ganey waxa uu sheegay in mushaarka madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha la isku daray uu ka yar yahay $20,000 mareykanka mushaarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo la isku daray uu ka yaryahay $20,000 labada guddoomiye waa ay ka sii yar yihiin mana aan wax dhibaato ah maanta jirta lagu yaboho iyadoo garoomihii magaalooyin ugu bixiyo $100,000 ay yidhi xildhibaan maxamed xasan idris ganey oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya aadna u mucaaradsan xukuumadda soomaaliya waxaan sidoo kale ogaanay in hadda uusan jirin mushaar saxa oo ay qaataan madaxdan oo ku qoran dastuurka dalka ama xeerarka kale ee dalka oo marka hore lagu caddeyn jiray waxaa soo gasha lacaga $100,000 halka qaarkoodna ay ku xisaabtamaan $1,000,000 sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin aan la hadlay oo qaarkood ka tirsan baarlamaanka soomaaliya madaxda ugu shareysa dalka oo mushaaraadkooda hadda aad u yar yahay waxay dad badan isweydiinayaan waxa lacaga badan ay u bixin waayeen oo keedadkooda ku jira lacagta mushaarka kalena ay fatahada webiyada oo dad badan ay ku dhammaadeen ay ugu bixiyeen waa yahay wiil soomaali oo dowladda uganda ay sheegatayna markan waa uu diiday inuu dhalo madaxweynihii hore ee dalkaas Idi Amin Dada sheekh cabdulaahi sheekh samo oo ah macalin dugsi qur-aan ayaa beeniye warbixin uu qoray wargeyska new vision ee dalka uganda oo lagu sheegay inuu dhalay madaxweynihii hore ee dalka uganda Idi Amin Dada sheekh cabdulaahi oo tan iyo sanadkii 1975 ku noolaa deegaanka carbiska ee koonfurta muqdisho halkaas oo ku heysatay intii uu ku noolaa dugsi qur-aan ayaa maalmo ka hor ka soo muuqday warbaahinta caalamka iyo kuwa soomaalida iyadoo la leeyahay waxaa dhalay oo ay ku kulmeen madaxweynihii hore ee dalka uganda Idi Amin sheegashada ah in cabdulaahi uu yahay nin ugandhees ayaa soo shaac baxday toddobaad ka hor markii ay soomaaliya safar kormeer ay ku yimaadeen xildhibaano iyo saraakiil ka socotay dowladda uganda oo ciidamada nabad-ilaalinta ka joogaan dalka wafdigan ka socday uganda waxay kormeer ku tageen xeryaha ay degan yihiin ciidamada ka jooga soomaaliya waxaana xeryaha ay tageen ka mid ahaa middii ay carbiska ka degan yihiin ciidamada uganda ee ka tirsan amisom halkaasoo markii ugu horreysay isku arkeen wafdiga iyo sheekh cabdulaahi shaamo sheekh cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in markii ay arkeen isagii wafdigii ka socday uganda ee kormeerka ugu tagay deegaanka warkooda uu ku bilowday ninkan waa annaga waana nin iwaanes ah taasna uu aad ula yaabay sheekh cabdulaahi maalmo kadib ayuu sheegay in wiil uu dhalay uu luka jiiray gaari ay lahaayeen ciidamada uganda markii ugu dacwoodana ay xerada geeyeen kana qaadeen sawiro uusan markaas garanayn ujeedka ay ka lahaayeen raallina uusan ka ahayn maalmo kadib ayuu sheegay in warbaahintii baraha bulshada uu ku arkay sawiradiisa ayadoo lagu tilmaamayo inuu yahay wiilka madaxweynihii hore ee uganda Idi Amin ayna kala lumeen hooyadiisa ay tahay soomaali ku dhalatay magaalada Baydhabo sheekh cabdulaahi sheekh shaamo wuxuu cadeeyay inuu yahay nin soomaali ah islamarkaana laga been abuurtay si la mid ah waxaa markhaati ahaan ugu soo baxay dad aqoon fog u leh sheekh cabdulaahi waalidkiisa kuwaasoo si cad u sheegay in sheekh cabdulaahi laga been abuurtay weligiis uu soomaaliya degnaa soomaalina uu yahay dowladda soomaaliya waxay kordhinaysaa mushaaraadka ay qaataan ciidamada ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxa uu sheegay in kulanka golaha wasiirada in miisaaniyadda sanadka soo socda lagu kordhinayo si ay ciidamada dowladda u helaan mushaar wanaagsan golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariya ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2020 oo dhan $4,095,000,000 kororka ku yimid miisaaniyadda 2020 badankeed waxaa la sheegay inay tahay iyadoo loo kordhiyey ciidamada qalabka sidoo askari walba uu heli doono mushaar dhan $200 bishiiba hase yeeshee mushaarka $200 ayaa aad u yar marka lala barbardhigo mushaarka la siiyo ciidamada nabad-ilaalinta amisom kuwaasoo ku sugan dalka ra-iisul wasaare xasan cali qeere oo shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada oo miisaaniyadda 2020 ee ku soo dhameeray streen wasaaradda maaliyadda waqtigii loogu talagalay dhammaan hay-adaha dowladda ka shaqeeya kordhinta dhammaantood waa ammaanay qeere waxaad naga istaahishaan naguna leeyihiin intaas ka badan waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqo dheeraada ee dubaabeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno waa sanadkii ugu horreeyey waa bilo la sii wadi doonaa ayuu yidhi ra-iisul wasaare xasan cali qeere qaybo ka mid ah soomaaliya iyo geeska afrikana markan halis khatara ayaa ka jirta dowladda jabuuti ayaa ka digtay duufaan halis oo ku soo wajahan geeska afrika
جبوتي وحي كدكتي وحي لدى كسو غالي كرتا داد كي ديغان كاد دوفانا لشاقيني كسو وجاين ديغانا كميدا سوماليا وكالا دا سادا شاودي دالك جبوتي ايا تلمامتي ان دوفان كا اينو ساميني دونين جبوتي حيشي درورا كسو غاي دوفان تا ايكو كيني كران جبوتي روب بوتا بيا فرابداني داداد اغا سيما قود سادا شاودي جبوتي وعو شاقي ان سوماليا ايكو جانتا يا دوفان لونا باان يا ان دولد سوماليا سميسو دادالو كو ادن سري داد كحيبا دغن لو بدبادين لها وحان sidoo kale uu sheegay in meelo ka mid ah dalka Djibouti ay soo gaari doonaan roob xoogan oo ka dhashay duufaanta soo wajahan Soomaaliya gaar ahaan deegaanada Somaliland iyo Puntland hadaba gudoomiyaha ayaa daafooyinka dabiiciga ee kaadka Somaliland Faisal Cali Sheikh isna waa uu ka digay duufaan uu sheegay in todobaadka soo socda la filayo xeebaha Somaliland ay gaaraan waxaan xidhiidh la sameeyay hay'adaha saadaasha ee gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba waxaa jira runtii duufaano xoogan oo kasoo kacay waqooyiga badweynta Hindiya duufaantaas oo darajadiisa 4 lagu tilmaamay ciisa muntood aad ka bilaabatay xeebaha Cumaan ay yiri waxaa la filayaa in ay u soo gudbaan dhinaca xeebaha Soomaaliland qasatan gobolada Sanaaglaas qore Meed iyo Xiis Qancor Barbara Bulaxar iyo Xeelshaq intaas kama dambeeyso inay soo gaadho ayaa la filayaa Allaah ayaa og laakiin waajibkana saaran waxa weeye in ummada aynu ugu digno waqtiga koor ayuu hadalkiisa si raaciye degdinaalisan waa uu ka bixiyay ugu dambeyntiina Daacish waxay xaqiijeen geerida Baqdaad ee kuna dhawaaqeen hoggaamiye cusub urur weynaha Daacish ayaa bayaan u soo saaray ku xaqiijiyay geerida hoggaamiyoodii Abubakar al-Baqdaadi isla markaana inuu beddelo magacaabay Abu Ibrahim al-Hashimi al-Qurayshi in lagu sheegay waxaan u tacsiyeynaynaa taliyihii kooxda waxaa sidaas bayaan ku cad oo uu akhriyay Abu Hamza al-Qurayshi lagu sheegay afyeenka Baqdaad iyo Daacish oo gaaminaya tan iyo sanadii 2014-kii isla markaana ahaa ninka loogu raadiska badan yahay dunida ayaa waxaa xadii lagu dilay weerar ciidamada gaarka ee Mareykanka ee ka fuliyeen gobolka Idlib ee dalka Siriya Daacish ayaa sidoo kale xaqiijisayna afyeenkoodii hore ee kooxda Abu Xasan al-Muhaajir lagu dilay howlgalka dhacay maalinkii xigay maalinka la dilay Baqdaadi bayaanka Daacish ayaa lagu sheegay in golaha sharci dejinta iyo shuruudda kooxda ay kulan degdeg ah isugu yimaadeen kadib geerida Baqdaadi oo ka soo jeeday dalka Ciraaq horjoogaan oo lagu magacaabo Abu Xamsa al-Qureyshi ayaa u degay dowladda Mareykanka waxaana uu ku anjabay Daacish iyo taageerayaasheeda inay ka argudan doonaan geerida Baqdaadiga la dilay waa nagaynta warkiyad kala socoteen xubinta wararka nabadgelyo saaxiibayaal xubinta wararka